السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال سونقاد واناكسن وغيب كلا اوكامي دا برنامج كيني وولالين تمدحوين رجب داي بيردوغان يسيدي لوغوس ودوران لها ديب مدحوينها دالك التركي رجب داي بيردوغان وحا وكل الحساسية لغاتي حل بانا دا بارلمان كوغوشري حسبي جيسا يوددو حسبي جيسا تهاجيرا وان يوغو بارلمان كواكامي دا هين kulanka ayaa waxa uu hakii ugu dambeeyay yeeshaan hoggaanka sare ee xisbigaas iyo dadyowga taageero ka hor doorashada waxa uu madaxweyne Erdogan u sheegay xubnaha sarsare ee xisbigiisa inaana wax baqdin muujin ilaahayna uu yaamid iyaga la jira waxa uu sheegay xisbigaan inay dhisan yihiin dadkana ay hanti gashadeen waxa uu uga warbixiyay guuriga ay dawladdiisu ku talaabsatay iyo qorshayaasha mustaqbalka soo la damacsan yahay inuu ku horumariyo dalka waxa uu sheegay arrimaha soo dhameeyay inay u muujinayaan isaga in isagu uu yahay kadib loo soo dooranayo aqlabiyadda baarlamaankana xisbigiisu sidii caadada ahayd 20 sanadood ee ugu dambeeyay ay noqonayaan kuwa yeesha waxa uu sheegay xildhibaanada iyo marti sharafta kale doorashada sanadka ka dhacaysa dalkiisu inay tahay mid ka duwan kuwii hore maadaama ay jiraan xilligan dawlado badan oo farangelin baan ku haya dalka Turkiga iyo doorashadiisaba waxaa uu sheegay horumarka dalkooda inuu yahay ka keenay waxa soo dhan dawladaha ayaa marka ay sameeyaan horumar aad u wanaagsan waxa yeeshaan cadawaad fara badan maadaama wax soo saarka dalkooda uu bato badeecada badan ay adduunka u iibgeeyaan halkaan ay ka sameystaan cadaw dawladihii iyagu badeecadahaas oo kale u iibin jiray waxa uu sheegay arrintan inay tahay mid iska caadi ah si gaar ahna dawladaha reer galbeedka ay u daneynayaan isaga iyo xisbigiisuba inay meesha ka baxaan balse waxa uu sheegay iyagu inaanay ka sugeyn doorasho iyo inay codadkooda siiyaan dawladda reer galbeed iyo dadyowaan Turkiga ahayn dadka Turkigaana ay yihiin kuwa garanaya dalkooda cidda u roonay lagu aamini karo xisbiyada mucaaradka amar uu ka hadlay waxa uu sheegay inay yihiin kuwa isu baahaysan nacaybka xisbigiisa iyo isaga qudhadiisa balse aan ahayn kuwa wax qorshe ah leh ay ku maamulaan dalka Turkiga isaga dabadii dadka Turkiguna ay yihiin kuwa faahfaahsan xisbiyada iyo cidda dabada ka riixaysa waxaana uu sheegay dadka Turkiga inay arrintaa ogyihiin dalkoodana aanay faraha u gelinayn xisbiyada mucaaradka ah uu iyaga ay markoodii horeba muddo aad u dheer ku qaadatay inay iska dhex doortaan cidda madaxweyne Erdogan la tartamaysa shakhsiyada noocaas oo kale ay ku qaadatay doorashada ciddii u tartami lahaa muddada aadka u dheernaa maaha kuwa go'aan ku wada gaari karaya horumarinta dalka Turkiga ama ku heshiinaya waa xisbiye iyagu leh ajendayaal kala duwan inkastoo ajendayaashooduba aan ahayn kuwa lagu horumarinayo dalka Turkiga balse takiiliye isku raacsan yihiin ay tahay Erdogan inuu meesha ka baxo waxa uu sheegay 29-kii bisha 3-aad inay si rasmi ah u bilaabatay ololihii doorashadu xildhibaanada iyo dadyowga taageera madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisana looga baahan yahay mid walba inuu ku noqdo gobolkiisa iyo meeshii laga soo doortay uuna u sameeyo xisbigiisa olole aad u weyn si buu yidhi xildhibaanadeena dib loogu soo wada doorto doorashada guud ee madaxtinimana inagu aynu ugu guuleysano ugu dambeyn waxa uu sheegay ilaahay inuu iyaga la jiro iyaguna ay noqonayaan kuwa guuleysta inaguna sidii caadada aynu ahaydba waxaynu ilaahay ka baryaynaa in doorashada guud ee 15-ka bisha 5-aad ka dhacaysa gudaha dalka Turkiga ilaahay ka dhigo Erdogan kan isaga dib loo soo doorto daawada taageerada aad u hayso madaxweyne Erdogan iyo isagu inuu noqdo kan dib loo soo doorto fadlan ku muuji qaab commenti ama hasanid rabrabanaan wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh barnaamijkana sii sheer garay oo la wadaaga asxaabtaada mahadsanid a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم فيتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن
Harbi'nde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep. Şu anda borsada spekülasyonlara girmek zor. İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Ahmet, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin. These supporters of President Recep Tayyip Erdoğan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here. 24 Haziran'da. Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary? Erdoğan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development. To hold a rally ahead of next month's election in his country, he was greeted as a member of the tripartite presidency. Turkey's President Recep Tayyip Erdoğan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party. A point Erdoğan was quick to seize on. We are ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves. Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdoğan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided. The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive, is not just the army's problem. It's a problem we all face. Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back voters. Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.